hooyo hindi ah ayaa amakaagi ugu darnaa nolosheeda kala kulantay wiilkeeda kadib markii ay suuqa uga dirsatay adeeg in yar dabadeedna uu la yimid gabar uu sheeganayo inay tahay xaaskiisa waxana hooyadan ku adkaaday inay midowga labadooda si fudud ku aqbasho diyaar uma ihi inaan aqbalo guurkooda ayay u sheegtay Hindustan Times lamarayaasha ayaa ku aqalgalay qaab daahsoon waxana caruusadu ay ku nooleed qol uu ka dejiyay mid ka mid ah hoteelada dalhi laakiin iyada oo qorshuhu ahaa in la ogeysiiyo waalidka waxaa durba soo galay bandowgii dalka oo dhan lagu soo rogay si looga hortago faafista xanuunka corona maanta ayaan go'aansaday inaan reerkayga u keeno xaaskayga maadaama hoteelada lagu wargeliyay inaysan sii furnaan doonin ayuu yiri guddu oo 26 jir ah ma heli karin shahaadada arooska maadaama aan waayay goob joogayaal markaati ka noqdo midowga labadeena kol hadii ay hooyadu ku gacan seertay inay aqbasho guurkooda booliska ayaa hadaba siiyay magan iyo meel ay ku sii hoydaan inta lagu guda jiro bandowga ama inta ay hooyadani go'aankeeda ka bedelayso